السلام الله عليكم ورحمه وبركاته كلنتي وناكسن ميل البا جوقتان اي ولي با سي كاستو نو داونايسان صاحبيال سو دواده وحان هلكن كوسو قادي دونا برنامج انو هادلينو حالاديه او دنبيي اي ودمدا جيسكا ايو خيسدها قلوس اي كاتاغان ودمدا جيسكا كاسي او خطر اي او جيرتو اوركي igad in u gabi ahaanba burburo xisadaasi waxa ay u dhaxeysa wadamada geeska tan Sudan iyo Ethiopia Kenya iyo Ethiopia Somalia iyo Kenya iyo tan hadda soo korortay Djibouti iyo Somalia oo hadalkii maalinta dhaweeyta dawladda Somalia ka soo yeeray ayna dawladda Djibouti ku faraxsanayn amaba uusan la noqonin mid wanaagsan maantana war ay ka soo saareen u aha inay beeniyeen iyagu inay lug ku lahayeen laakiin u aha kulan guud iyo go'aan guud oo ay urgabaleedkii wadamada igad ay gaareen sidoo kale to waxa iyada lafteed wali meesha ku jirta dawladda Masar oo iyada lafteedu hanjabaado iyo culaysyo kala duwan xukuumadda Abiy Ahmed saaraysa maadaama ay xilligan saaran yihiin culaysyo kala duwan iyo Abiy Ahmed oo markii ugu horeysay banaanka lagu arkay muddo maalmo ah oo xitaa dadka xogta ka hayay ay lahayeen uu nool yahay ra'iisul wasaaraha dadkuna ay beeninayeen arrimahaas iyaga qodobadaas ayaan si kooban ugu eegi doonaa aan ka bilowno wadanka Masar waxa uu digniin culus u diray Ethiopia fariintaasi oo dawladda Masar dirtay waa fariin markii ugu horeysay noocyada ah oo ay dawladda Masar dawladda Ethiopia u dirto waxayna ahayd fariintu Ethiopia wadahadalada sinaba dib uguma dhigi karto walaw caqabado badan gudaha Ethiopia ay ka haystaan haddana waa in wada hadalladu socdaan isla markaana dhismaha biyo xireenka la joojiyo oo markii uu horeeyay oo hadalka noocaas uu ka soo baxo Masar oo ah gabi ahaanba niman yahu joojiya biyo xireenka hadalkana ma joojin kartaan xisad kasta oo gudaha wadankiina ka jirto arintaas dad badan oo arrimaha siyaasadda indheendeeya ayaa waxa ay leeyihiin waa walaac iyo culays horle oo ku soo kordhay xisadii labadan dal u dhaxeysa waxay sidoo kale to arintan imaanta ku soo aaday xilli ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abi Ahmed Ali oo maalmihii u dambeeyay lalaa ama ay dadku baadi goobayeen wasaaradda amniga ee hay'adda sirdoonka wadanka Ethiopia ay ka digaysay sidoo kale to dawladuhu ay sheegayeen ama ay baaqiye kala duwan oo dirayeen xitaa isagoo ka jawaabayo ka hadlayo oo la xiriira xisadda wadankiisa iyo Suudaan ka dhaxeysa aan la arag ayaa markii ugu horeysay maanta waxa la arkay isaga oo jooga xarunta dadka jajabay ama dadka naafada ah ee isbitaalka lugaha lagu sameeyo ama lagu kabo ee lagu xanaaneeyo kaasi oo uu sheegay in ciidamada wadanka Ethiopia iyo dadka shacabka reer Ethiopia ee ay culaysyada iyo dhibaatooyinka soo gaaraan ee lugaha ka naafta in ay wax badan u qabtaan ama isbitaalkani uu wax badan u qabto ra'iisul wasaare Abi Ahmed muddo badan ayaa la raadinayay laakiin ugu dambeyntii maanta ayuu soo baxay oo uu ka soo baxay aamusnaantii markii uu reesayna fagaaraha lagu arkay dhanka kale to dawladda Ethiopia ayaa waxa ay bilowday hanaan ay ku sameeyneyso olole siyaasadeed diblomaasiyadeed oo wadamada dariskeeda iyo kuwa caalamkaaba ay kaga raadsanayso taageero la xiriira in khilaafka iyaga iyo Suudaan ka dhaxeeya lagu taageero hadii ay timaado in mid wax lagu raadsanayo ama taageero dawladda iyo dad lagu kala raadsanayo arintaas waxaa kugu dhaliilay Ethiopia ayaa Kenya waxay u soo dirtay wafdi uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha hore ee wadanka Ethiopia Haile Mariam Desalegn oo ku sugan wadankana Kenya wafdigan ayaa waxa la sheegayaa in ay wadeen dhanbaal ay ka wadeen ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo la xiriira in xaaladda labada wadan ay muddooyinka u dambeeyay ku kala sugnayeen waxa xusin mudan in labada dal ee Ethiopia iyo Kenya hoggaamiyashoodu ay kulankii igade ugu dambeeyay ay isku afdhaafeen oo xitaa la arkay meel buuq badan oo dad badan ay joogan iyaga oo si fool xun Abiy Ahmed intu gadaal hadal ka yiri uu u huruna fiirnayo oo dhamaan dadku ay wada fiirnayaan sida sawirkan idin ka muuqata sidoo kale to waxa arintaas si xaqiijiyay safiirka wadanka Djibouti u fadhiya Ethiopia Burhanu Tasegeye oo isaguna xaqiijiyay in ay jireen hadallo kulkulul oo ay madaxdu is dhaafsadeen gaar ahaan Uhuru iyo Abiy Ahmed ay is dhaafsadeen waxyaabaha soo dhan markii la fiiriyo waa xiisad iyo caro inay labada mas'uul muddooyinka u dambeysay ka dhex jirtay waa mid xaqiiqo ah oo jirta
وفتiga waxaa sidoo kale ta qayb ka ah mas'uuliyiin sarsare oo xukuumadda Abi Ahmed iyo siyaasadda waddanka Ethiopia saameyn ballaaran ku leh waxaana la doonayaa in ay dejiyaan bal ugu yaraan arinta labadan waddan u dhaxeysa dalalka geeska ayaa xiriirkooda laga deerinaya waxaana walaac xoogan laga muujinayaa ur goboleedka Igad sababtoo ah Soomaaliya ku hanjabtay inay ka baxayso xisadda Soomaaliya iyo Kenya oo si xumaanaysa iyo qoraalkii ay shalay ta soo saareen ee labada dal la dhaxay inkastoo iyagu soo saareen laakiin ay labada dowlad u gudbiyeen soo saareen hadalkii Kenya maanta ahaa ay ka hadleen iyo mashruucii jaraa'id ee qabteen iyo sidaasi la mid ah arinta Suudaan iyo Ethiopia oo Suudaan ay xilligan gudoonka iyadu hayso ama uu yahay Xamdoog uu yahay ninka hoggaanka igad haya xilligan in haddana ay iyagina dagaal ka dhaxay Kenya iyo Ethiopia iyaguna iskuma fiican Soomaaliya iyo Djibouti waa kaad maqlaysan marka wadamadii qaybta ka ahaa ee urgoboleedka igad ku wada jiray qolayska ee ka dhaxtaagan wadamadan marka waa u jeedaan marka hadii wadamadii ururka ka mid ah iyagii is wada khilaafsan yihiin igad say ku sii jiraysa oo xeebaha dad badan ay isweydiinayaan iyo suurtagalnimo urgoboleed igad la yidhaahdo oo xaaladaha geeska iyo wadamadan ka sii shaqeeya in la arko arin aad u adag weeye oo waxa weeye walaac xoogan ay dadka arrimaha siyaasadda indhaindhaya ay ka muujinayaan ugu dambeyntii wararka ka imanaya waddanka Ethiopia iyo gaar ahaan xuduudaha labada dal ee Ethiopia Suudaan u dhaxaya ayaa waxay hadda sheegayaan in Ethiopia ay hubka noocyadiisa kala duwan iyo gantaalada waaweyn iyo hubkii ay u daad gureynayso xuduud taasoo ay ku doonayso in ay halkaas ay kaga jawaabto ciidamada Suudaan ee lagu soo daad gureynayo dagaaladii lagu hoobtay toddobaadyadii la soo dhaafay halkaas ka dhacay oo wax badan oo warar laga haynin labada dowladna ina faahfaahin badan ka bixinin wadamada caalamka iyo kuwa Afrika iyo urgoboleedka midowga Afrika waxa isa soo taraya baaqiyada labada wadan loogu yeerayo in ay joojiyaan dagaalka xisadda dejiyaan wadahadal lagu dhameeyo waxa ka dhaxeeya wadamadan ma labadan dal iyo xisadda ka dhaxtaaga laakiin wadamadan waa loo kala gurman laha waa la soo kala dhaxgeli laha wadamada Afrika iyo Igad iyo waxa weeye caalamku waa la soo kala dhaxgeli lahaa sababta loo soo kala dhaxgelinayn cid ugu horeysa waxay ahayd midowga Afrika oo ku daalay markii hore taba dhaxdhaxaynta Suudaan iyo Masar iyo Ethiopia ee biyaxreenka wabiga Nile iyo sidoo kale to Igad oo hadda iyadiiba mid hal wadan oo wadanka kale to hadda caadi la ah uu yar yahay oo waxa weeye la kala wada joogo oo wadanba wadan kale uu ku dhacsan yahay culayskaas marka soo kordhay ayaa waxa uu noqonayaa mid xilligan ka dhigaya xiisad kulul oo xamaasadeysan in ay wadamada geeska soo food saartay loona baahan yahay arintaas iyada dejinteeda iyo sidii loo joojin lahaa waftiga Ethiopia ay soo dirtay culayskiisa waxay ku dareensiinaysaa xiisadda u dhaxaysa labadan wadan iyo sidoo kale culayska diblomaasiyadeed ee xilligan Ethiopia dhinacyo badan ka saaran ayay ku dareensiinaysaa sababtoo ah ra'iisul wasaare hore iyo mas'uuliyiin sarsare oo la socda waa dareemi kartaa labada wadan xiriirka umeena kala jarinina culays siyaasadeed baa muddooyinka u dambeeyay oo kala dhex jiray waxayna xiisadu si weyn u xumaatay kulankii Igad dad badan baa xiriirin arrimaha la isku afdhaafay ee xiisada gobolka Gedo ka jirta iyo maamulkan Jubbooyinka iyo halkan bay ahayd dadka qaar baa waxay leeyihiin maya halkaas ma ahe labada madaxweyne meel kale ayay iska arkeen oo xawayay hawshoodu ka tolatay ama ay ka kacday ee kulliiba waa wax xaqiiqa inay labada madaxweyne isku dhaceen erayo kulkulun la isku weydaarsadeen kulankii urgoboleedka Igad ee ugu dambeeyay Djibouti lagu qabtay ee ururkii lagu soo saarayna uu ahaa kan shalayta Soomaaliya inay ka been sheegtay Kenya waxyaabaha ku eedeynaysa soo saaray ahaa Soomaaliyana ay diiday Djibouti-na maanta ay tiri anagu maanan soo saarine wax igadoo dhani soo saartay bay ahayd Suudaan oo iyadu dee meeshii la rabay aabaha inay noqoto xilligan hawsha kala wada maadaama ay gudoonka iyadu hayso dee iyadii iyo waddankii Ethiopia way isku dhacsan yihiin boo halkaas ay hadda kala taagan yihiin waxaa kale oo meesha jirta wadamo kale oo qaarada ah oo iyaga laftoodu arintan soo dhaxgeli lahaa meel lagaga aado ayaa xilliga la garan laaya baaq iyo warxiisada hal la joojiyo keli ahba wadamadii ka soo haray marka culay siyaasadeed ayaa wadamada geeska si weyn uga taagan meesha ku dambeyn doono iyo halka u biyashuban doonana ilaa iyo hadda lama arko inkastoo la leeyahay way degi doontaa xiisadu haddana waxaa jira dad qaba haddii aan la isdaba qabatayn
oo abi axmed uusan isdaba qabtaynin abdullah xamduug iyo alburhaan ayna isdaba qabtaynin wadamada kenya iyo soomaaliya aynan xagaaga iyo wadada miiska wadahadalka ku soo dhawaanin in ay culayska wadamada geeska uu sii socon doono siina taagnaan door waxaa kaleeto si weyn looga dhursugayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka maraykanka iyo qaabka ay wadamadan iyo xaaladahan hadda jira ay ku soo wajahdo iyadana si dhow ayay dadku ula socdaan loogana warsugayaa dhammaan waloo arki doonaa wixii ka soo baxa tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.